ayaan uga mahadcelinaynaa oo noo suuro geliyay inaan maanta ku sugannahay degmada Cali Guduud oo muddo dheer ay ka talinayeen ama ku amar taagleynayeen ummadda ku nooleeday nimanka qawaarijta ahay ee Al-Shabaab. Ilaahay ayaan uga mahadcelinaynaa marka koowaad, marka labaadna cid kasta ee gacan ka geysatay oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan. Waa uga mahadcelinaynaa dadaalka iyo wanaagaad muujiseen, Ilaahay idinka abaalmariyo ayaan leeyahay. Runtii nimanka nabadiidka qawaarijta dalka Soomaaliya dhibaato badan ay ka geysteen, hadday tahay cibaadadii iyo hadday tahay ummaddii nolosheedii, meel waliba hor istaageen. waxaad arkayseen dhibaatada ay u geysteen dadka shacabka ay ku dhammaynayeen qaraxyada, waxaad arkayseen raadadka ka muuqdo oo xumaanta oo deegaankan ay ka geysteen. Indhihiinaad ku arkayseen gaadiidka meeshan ku guban, gaadiid dad masaakiin ay lahaayeen ay dab qabadsiiyeen. waxaad arkayseen masaajid loogu talagalay in lagu cibaadaystay u beddeleen dukaaman, inyo jibiyeen ay dukaaman ka dhigeen, waa beyd Ilaahay oo loogu talagalay in lagu cibaadaysto. waxay ku tusaysaa inayna diin wadin ay yihiin koox isu timiday oo gaangisa oo ummaddan inay nolosha ku cadaabaan go'aansaday inay yihiin cadayn u tahay. haddii masaajidkii dukaan ay u beddeleen ay ku ganacsanayaan iyagu, hadday gaadiidkii dadka masaakiin ay lahaayeen ay ku shaqaysaayeen ay dab qabadsiiyeen, hadday gabdhihii masaafurka ahaa waddada ku socday inay dejiyaan ay ku farxumaynayaan saldhig inay ku leexiyaan, maxay ku tuse meeshaas wax diin la yiraahdo iyo wax dadnima? damiirka dadka dhintay waayey, wax samayn karana ma jiraan dhaqanka ay sameynayeen nimankaanu. Ilaahay ayaa mahadaas iska leh oo maanta suuro geliyay in dhibaatadii ay muddada dheer ku hayeen laga dulqaado. waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka deegaankan ku nool, nimankaana noloshii idinkala hereen, horumarka hadday waxbarashatay la hereen, hadday caafimaadtay la hereen, xoolihiinna waxay gaareen inay bil waliba si ka aan jirin ay idinka qaadaan, inay waxay gaareen dadka qof qof canshuur ugu qoraanay yirahayn qof heblo intaasoo cunuga u joogtaa waa inay intaasoo xoola ay keenaan, waa inay waxay gaareen dadka masaakiinta ee aan xoolahoodu seka ka goyn hadday laba neef wataan neef ku fiican ama saddex wataan neef ku fiican inay ka qaataan ay gaareen, laba looro badar qofti wata inay loor ka qaataan ay gaareen, inay dadkii bil kasta ay maaragtayaa ka qaadaan dhaqaalo ay ummaddan ku dhibaataya inay gaareen. waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka deegaankan ku nool, ilmihiinnii ayay maaragtayaa qarax ku xireen iyagoo qur-aanka idin baraya ama iskoolaadka idin dhagaaya ka wada inay yidhaheen hees qarxiyaano dagaal inyo geenay ku baabeen asaa qaarkood iyagoo ay maaragtay nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. maanta kadib xor idin waayo, ilmihiinu waxay idin bartaano hadday tahay maadi iyo hadday diini tahay labadaba idin bartaano, deegaankiina nabad waayo ku soo noqdaan leenahay. hadday tahay sakadi been tahay laydinka qaadi jiray, saka sida Ilaahay ugu talagalaad u bixi doontiin, ciddii xaq u laheed ayaadna sii doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. saka laydinka boobaa iyo xoolo la boobaayo saka beena laydinka qaadana ma jiri doonto. waxaan rabaa inaan si gaar ah uga hadlo nin in muddo dheer ku amar taagleynayay dadkan masaakiinta ee Cabdullaahi Calacaray dadku u yaqaaneen, laakiin dadka deegaanka ay ii sheegeen in la yidhaah Cabdullaahi Laaluush, ee Laaluush qaati ugu weynaa ee qarnigan uu noqday, wuxuu gaaraa dadkiisa oo maaragtay ahalkiisa inuu 20 qof ama 30 qofood hal la wado ee lagu xiro aadan yabaal, kadibna odayaasha ugu yeeray yira anaa soo daynaa $500 keena uu yiraahdo u gaaray. ummaddaana waxay u bixisay Laaluush qaatihii qarniga Cabdullaahi Calacaray. xaqiiqda wuxuu dadkan ku sameeyey adduunkana waa u taallaa, aakhirana waa ugu horreysaa. waxaa la ii sheegay dad masaakiina oo maaragtay ilmo yatiin ahoo waalidkooda dhinteen inuu tago xoolood iska soo watay, wuxuu iska indha tiray ahalnimadii uu ilaabay, wuxuu iska indha tiray aayaddii qur-aanka aheeday ina aladiina yakuluuna amaala lyataamaa dulman inamaa yakuluuna fii buduunihim naaran wasayaslowna saciira. aakhiran aayaddaasaa kaaga horreysa xooli agoontood cuntay adduunkana lagaa hirima Cabdullaahiyow. dadku deegaankana waxay sheegeen in lagu yidhaahdo Laaluush qaatihii qarniga, ninkii Laaluush uu badnay dadkan masaakiinta ka qaadaatahay dib dambena ummaddan. waxaan rajaynaa inaan wejigooda u imaa doonin Ilaahay idinkiisa, adduunkana waa lagaaga goyahaa, aakhirana waa lagaaga goynayaa, oo khaladaadkii aad gashay ummadda dhibaatada u geysaa kaaga horreyso. waxaan ugu baaqayaa dadka degmada Cali Guduud inay guryahooda ku soo noqdaan, nabadgelyo ku noolaadaan, qof wax loo dhimaayo ma jirto. ninkii shabaaba waa la iska dhicinayaa, ninkii shacaba gurigiisa ha yimaado, nabad ha ku shaqaysto, beertiisa ha tacbado, xoolihiisana ha ilaashado, ilmihiisana qur-aanka u dirsado. cid qarax uga xiraysa ama cid dagaal uga daraysana ma jirtee, si nabadgelya wax u bartaano. sekada beenta laydinka qaadi jiray bil walbana, mid qabiilna laydin saari maayo, mid qofeedna laydinka qaadi maayo,
إلهي وح أو جديي يا سيدات أبي حجر تينا استجب حيسين لكن شباب إذا حيوق ما أنت كذب أدي هذا دم هسنتين بلان تينو وأنت دمن شباب واجب يي مال والبال هو قالنا ميت كود هذا داتسن شلا قدام بس يا حلا جرس مجري ماشي اللي يراهدو دقالك كده على بقول خنت قواريتي ها جيت كتالة إذا بدك كده قال ما يو قودان دلك الصومالي قارهان هرشة بيلنا كنت وحنا له ما هسنتين وحن أيجا أم هاد علينا يا رجع فشلي قرح ساكت نقرت أي ملي جايين رجع فشلي أنا وما هسنتين أيان له هاي بلنتين ودلك قواريتي لقى سارو أمد وي برارقتي علمدينا علمدينا دينيا أي أمد وحوش شيء كان وحي وضع إن الدين أين هنا بين هنا أمد لباتينا إن الشيء كان وحلو دي دقالي أي قادة جيران لما كاسو وي فشل من ملتري هان وأبا بأنا وأجي دين قوب كستار لغات كادة أنت لما هلو دير هدو أنا ما يصيرنا بلنتين أنا وشباب ودلك لغا سارو أدي هذا دوبها سنتين